Erayd waa mahadsan tahay khayr Allah ku siiyo. Way jirtaa in dad wax garad la soo xiray oo dhalinyar iyo ganacsato iyo indhihii deegaanka ah. Dadkaas way bad qabaan, way fiican yihiin, xaafadahoodayna joogaan ayagoo faraxsan oo aad u wanaagsan. Waayahay arrinta marka shawdaysmadooda iyo xaruggooda iyo wixii ay ku saabsanayd iyo sida ay u dhacday. Arrintu waxay u dhacday arbacadii hadda lasoo dhaafay. Habeenkeedii ayaa waxaa lasoo qabtay qaybaha ugu horeeya magaalada Gurceel. Xaafadahooda laga soo qabtay ilaa subaxii ayaa lasoo qaqabanayay. Sidaad ka warhayd Cubeydo, xataa waxaa ka mid ahaa sheekha magaalada, nin sheekha u dhalaa ka mid ahaa, rag ganacsadaha ka mid ahaa, dadkaas xataa anigu ka mid aan ahaa. Marka waxaa la geeyey xabsiga degmada Gurceel. Markii ay ku jireen maalintii khamiista aheedna, way soo gaareen maalintii khamiista aheed, waxay warsadeen oo ay xog u gudbiyeen qoladii meesha joogtay oo booliiskii iyo raggii degmada joogay baa loo yeeray oo layidhi maxaad nagu haysataan. Marka waxay noo sheegeen wax dembiya oy annaga nagu haystaan inaysan jirin. Waxaan ku nidhi marka midiyowga la hadla inaadna wax dembiya nagu haysan. Waxaana laynka rabaa dadka magaalada hubka ku dhex baroobaysanaya oo magaalada ku soo xarooday oo deegaanka qalqal geliyey oo deegaanku hadda ay ka sheeganayaan in aad soo qabataan. Annaguna waan ku gacansiinaynaa maadaama aanahay mas-uuliyiintii deegaanka, sheegana in aad si qalada nagu soo qabateen. Marka waxaa leedahay meeshii rasaasta laga riday oo baraaway ahayd masaaj faktiis ahayd cid hadda waxawaay gaar loogu weerara wax ah ma kiis noocaas ma jira. Anigu warba kamaanan hayn, xataa ragga qaar inay xiran yihiin laba saac iyo bar aan ka war helay wixii magaalada ka dhacay, xataa labada saac iyo bar oo subaxnimo oo subax arbacada ahayd anigu ka war helay. Laakiin xogaha la helayaa waxay tahay waxaana wax mishina oo la maleegayay oo dad xamar jooga oo dowladda federaalka qaybaheeda weliba ciidamada booliiska, talekuxigeenka ciidanka booliiska, talekuxigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka gaarka ee NISA, arrin ay muxuu ahaa la maleegay inay ahayd baan ogaanay xabsiga intii maaragtay aan ku jirnay. Qoladan meesha joogtaana ayay ruuxdu waa noo cadeeyeen oo waxay yidhaahdeen annaga dhowr goora waxaana la yidhi raggaas oo qabta. Markii dambena xabadaan inta maqalnaan la yidhi xabadahaas waxay riday raggii aad diideene wadaha soo qabta. Laakiin warkii waxay runtay noo sii sheegeen waxayna waxaad ku eedaysan tihiin hadalladii iyo warbixinadii hadda ka hor aad waddanka ka daydeen oo halgankii waddanka baad ku eedaysan tihiin marka iska tagay nagu yidhaahdeen markii dambe. Annaguna waxaan ku nidhi haddii xabada la riday wixii xabadaha rida wadaha soo qabta si deegaanku u qanaco. Maya, maanaan aqbalin. Waa diidnay in aan baxno khamiistii. Waxaan ku markay yidhaahdeen ma sii dayn karno in aan muxuu ahaa idaacadaha kama sii dayn karno in aan hawshan ku fashilannay oo qoladii koraa xataa waxay yidhaahdeen culays iyo dhib nagu hayda waase ka xunnahay yidhaahdeen soo qabadkiina. Laakiin amar aanan diidi karin ay hawshaanu ahayd. Marka soo qabashadiina waa ka xunnahay nagu yidhaahdeen wayna noo cadeeyeen siyaalaha maarata culayska haysta annagiyaaba ka naxnay raggaas maarata dhibka meesha ku haysta. Marka ma aanaan aqbalin, ma idinka aqbalinaa nidhi annagu qolo kale iyo dad kale aana soo diray ma yeelayno ilaa inlaw miidigoo ka hadla. Markii aan ismari weynay Cubeyd oo hawshii qir iyo qir ay joogtay oon dhaqaaqi diidnay baa waxaa ka war helay sheekha la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mir Alashcari iridow naga soo galay. Ayagiibuu u yeeray, wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa kiiskii raggan aad ku soo qabateen. Annagana wuxuu yidhi warnimankan waxba ka qaadi maydaan meeshaan waxa weeye waxyaala ma jiraane. Meeshu ma laha ma ogtahay waxyaalihii hay-adihii amniga nidaamkeedii iyo Soomaaliya nidaamka ahaa jirtay meeshaan hadda waa Soomaaliya sayrinta hadda la iska yeelaya. Ninka qoray haysta hadda waqtigan ma ogtahay xoogaa xoog leh. Wuxuu yidhi meeshaan iskaga soo baxa, baabuurkaana soo fuula, nimankan qir iyo qir waxba ka soo bixi maayaan. Anaa maaragtay ka keenaya hadday xog hayaan. Ayaguna u ballan qaadeen inay bal un meelaha ayaan la soo joogjoogo war loo keenkeeno. Masa u malaynayo oo nimankaanu niman waxay ahaayeen say noo sheegeen baqayay ahaayeenoo dhowr goor baa muxuu ahaayey la yiriidheen soo qabtay ilaa saddex goora soo qabtay raggaasna la yiriidheen waliba waa dad badan oo qoran.
وهذا عن هبلي هبلا كم إذا عن هذا دي كرين عن كل ربع ويد أنا كوشة و الليس كان ويا لي تلي عن تلي كوري تبدأنا الليس كودو يلا وحكلو كيرا تلي كلو كسي كوري نوايا الليس كان لبلاس بروحنا تلي ظاهر يركين قردو ماشان لبلاس وسامرين والويري رجع سيولي هبل سوقفت ضد كل يوم بالادر مر والبابا waxaan dadkaas lagu beegsanayaa mar madaxdi gobolka Alsan waljaamar haday gobolka ka baxeen baaqoladan wadanka ku habsatay waxay isku dayeen meeshii bulshada ay soo jiidan lahaayeen inay macnaha ay ugaarsadaan dadkii muxuu ahaa firfircoonaa iyo deegaanka jiray macnaha dhan intaas weey wax kala ma dalka horan xabsiga waxa ku qulo qulatan waxaan kala jeeda saldhiga waxaan rabaa ubaydu khayr laha ku siiyo annagu wax dhibaato oo meesha hadda intan ku jirna horta aan la kulayna ma jirin oo in xurriyadina laga qaaday ah in muxuu ahaayay adrag waaweyn oo culimada deegaanka jiray la yiri waxaaba inta dhacay baa loo soo qabtay iyada ruuxada dhibaato kugu ba filanba aad war ka haynba waliba waxa ay hadda sheegayaan waan annagu markan ka ahlo sunna ay waa cambaareynaynaaba oo hadda siyaala wax loo sheegayo waxaan xogaha ku helayna waxaan wax mishimeel isku soo raadsheen yihiin marka annaga xabsiga dibna looguma geysan aan ka ahayn dad la soo xirxiray oo sheekhi magaalada wiilkiisi iyo niman aqoonyahan iskaga aqoonyahama iyo ganacsada iyo wax aan shaqul aysan kulayn 12 sano dadkii deegaankan amnigooda sugayay in hadda la yiraayay amniga laga sugahaya ayadaaba dhibaato aan kala rabaa cudayda inaan ku sheego waxa arintan lagu soo beega halkan oo lagama maarmaan hawshan ka dhigay waxa la socotaa kuraceel iyo dhuusa mareeb meesha u dhaxayda oo la yiraahdo ceel dheere in shabaab ay gacanta ugu jirto ceel dheere iyo gurceelna ayna isku soco karin ceel dheere iyo dhuusa mareebna la isaga soco karin marka dhuusa mareeb la joogana cadaada aan la sii aadi karin waxaana buuro la isku hor fadhiyo qalan qala la isku hor fadhiyo bacaad weyn lagu dilay muxuu ahaa 9 maalmood aad ku maqlayday inay ku dhinteen meesha la yiraahdo saaxo meel dhowaad maqlayda laba inay lagu dilay oo ka soo jeeda deegaanka aan caabud waaq isla caabud waaq dhexdeeda bishan gudaheeda waad maqlayday laba wiil magaalada bartankeeda in lagu dilo ragii dil xataa la soo qabanba agaaraha balanba la waad ka warhaysa waxa iyagana ka dhacaya marka waxa barnaamijkan halkan loogu soo beegay meelaha la fiifiiriyay marka waxa la yiri maadaaba ay fashilmeen dadkii 2020 bishii labaad 2020-keedii dadkii ku habsaday dhuusa mareeb iyo aagaga kaagdho mar haddii baashay fashilantay meel hadda balaayadu ayna ka qeexayna ay hadda gurceel ka jirto yaa waxa lay gurceel indhaheeda aan maarta mashquulino oo aan soo qaqabarno dad maaragtay arrin aan fariir aan meesha ka samayno waliba waxay aad u sii rabaayeen oo jeclaayeen in shacabku mudaharaado in muxuu ahaa booliska lala dagaalamo in meesha la isku dilo lays iriyada saasi rabeen laakiin annagu shacabka waxaan maaragtay amar ku siinay inayna dhaqdhaqaaqin deegaankooda u turaan qolamaha amnigana waxaan kula ballanay hadeerna aan rabaa inaan u diro rag ahlu sunna wal jamaaca ka soo galay xagga dowladda hal fashiliyaal rabaa culays xog lahaana hadda haysta waxaan marka rabaa inaan baaq ugu diro inay u soo cararaan xagga shacabkooda askari karaamada markii horeba shacabka ay ka heleen iyo caqiidada inay dhankaas u soo cararaan shacabkana waxaan rabaa qofkii caqiidadooda iyo mabda'ooda ilaalinaya qaranka soomaaliyeedna u turaya waa dad dowlad jecele ha soo dhaweeyeen aan leeyahay waxa wax fashilinayana waa dad gacmo kala ah intii aad xabsiga ama saldhiga ku sugnayseen aad xarfaydeen gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gudoomiye kufagaanka amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha degmada iyo yaa idinkaga yimid oo arrintiina idinkala hadlay waxaad macnaha horta waxaa jira anigu waxaan rag waxaan dadahoo aragnay waxaa ka jira ninka la yiraahdo gudoomiyaha iyo ninka taliyaha saldhiga ka ah iyo yar kaloo isna kole qaybaha amniga ku lug leh nimankaasaan is aragnay dad kale isma aanaan arag xogaha hadda carada ku jiraana ma yara oo hadda halkan inuu kusoo bandhigo ma rabo waxaan rabaa inaan ogaado inaad idinka waxaa la yidhi horay hadalla aada shaqa ismaacad u jeedisay oo ku saabsanaa raggan salafka ah ama wahaabiyada loo garan og yahay hadallo ku saabsan oo aad ka jeedisay ayaa waxa ka mid ahaa maxay tahay in ay iyagu afkaarta argagixisada ay abuuraan ama ay bacrimiyaan
goobaha ay hadda cibaadada ay ku magacaabeen masaajidda iyo waxaa tiri dugsida iyo ay ku magacaabeen waxaa tiri ma aha meelo cibaado loogu talagalay, waa meelo aragtida argagixisada lagu baxrimeeyey iyo kooxaha khawaarijta. Hadalladaas hore iyo weerarkan masaajidka la sheegay in lagu qaaday soo lama xiriiri karin oo lama dhigi karin ahlu sunna raggii deegaanka laga qabsada abaabule. Cubaydow, dadka ahlu sunnada laguma yaqaano, waxa la yidhaahda xagxagadka laguma yaqaano iyo waxyaalaha maaragtay doqon dagaalanka. Intaas markaan ka soo tago, in walo walba hilaabihiisa waa caddaystahay, caqiidadeeda ay caddaydo waa wax lagu yaqaano. Wixii caqiidadan waddanka loo soo minguuriyey oo Soomaaliya qaska ka bilowdayna in la caddeeyahay waa waajib. Waxaan kula weli rabaa hadda inaan kugu sii daro, caqiidadii hadda waxay ku milantay shacbiyadii, waxay hadda ka minootay ciidankii, waxay ku soo milantay shacabkii, ganacsigii bay soo gashay, muxuu ahaay ciidamadii baa xataa lagu dhex darayo. Waxaa hadda dhibaatada jirta oo xataa qaranka Soomaaliya maanta la dhaqaaqilaayo waxaa ka mid ah mid la leeyahay shalay shabaab laga keenay ama hotel shaamo buu isku qarxiyey ama meel heblo balaayo karida la leeyahay in garaada lagu soo taxay meeshii la rabay in la dhaqan celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego dhowr iyo tobankii sano oo hadda waddankan aan joognay, waxaa dabeecadda culimmada ahlu sunna wal jamaaca ay ahayd shaqs dadka ay shabaab ka soo qabtaan in ay dhaqan celiyaan, oo dad badan oo shabaab laga soo qabtay ayaa gobollada dhexe ku ganacsada. Waxaad hadda arkaysaa telefishimada markaad fiirsato dhallinyara lasoo qabanhaya, xeryihii ay kasoo tababarteen iyadoo ninkii tababaray la yaqaano oo ninkii diiwaangeliya la yaqaano oo weliba meeshii kusoo tababarteen iyo kuleejooyin meelo lagu magacaabay iyo maraakiis waaweyn 10,000 oo mutacadish bidimaa ilbashar ah dadka dhiiggiisa u wada dhadhamayo iyadoo Muqdisho daafeer ay joogaan 2 askari oo ay xeryahaas kasoo tagay oo magaalada mishin ka geysatay markii mid la qabto isagii baa leeyahay hebel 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 dhashay inta la yiraahdaa yaa la dilahaya. Isaga waa nin iska masaakiin oo darooga wax lagu soo duray, xeradii lasoo xiri mahayo. Midkii muxuu ahaa qoray markii hore oo askarta shabaabka ku daray shabaabeeyo la raadin maayo magaalada jooga la yaqaanaa, kii maaragtay fikirkan caqiidada cabsiiyey magaaladu qamiis wataa lasoo qaban mahayo, xeradii lasoo qaban mahayo. Marka way jirtaa nimankan in aan toosh ku ifinayno dhibaatada Soomaaliya meelaha ay ka socotaana ayaga ay tahay, taas waa wax jira. Inay macnaha raadinayaan annaga dilkanaga iyo qabashadanadana waa wax jira. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa meeshii cirka laga malaynayay ayaa ciryaama ka timid. Annagu ma aanan malaynayn iyadoo wiilashanadii ahlu sunna wal jamaaca rashalay soo halgamay xilalka aan u magacaawnay ay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo waddanka ay joogaan inna la leeyahay xamar baa muxuu ahaayee waraaq laga soo naadiyo diyaarad baa idiin taagane isoo diyaariya dembi kalena idiinma hayno ololihii ahlu sunna wal jamaacad ku eedaysantiin saas inna la leeyahay anugu ma aanan moodayn. Marka maamulka degmada waaw gaba soomaahan howlihii loo egmada ama laga filinayay maadaama rag badan oo ahlu sunna wal jamaaca la soo shaqeeyay ku jiraan? Maamulka degmadu waa uu gabay, midka stationkuna shaqadiisi waa gabay. Laakiin haddana waxaan leenahay shaqadii haddii awal hore ay idinka sibiqday meel aad u carartaan oon ahlu sunna wal jamaaca ahayn lama arkee, wiilashanadii baa tihiine waa idinla shaqaynaynaayo nala shaqeeyaan leen ma cayrinaynaa. Anagu khawaarijta waa la dirireynaa ama wahaabiyada waa la dirireynaa, masaajidadooda waa gubeynaa ama waxa waaye waa la burburinayaa. Arrimahaasoo wax lagugu dacweyn karo oo lagugu eedeyn karo maahayn. Cubayd, khayr allaha ku siiyo, waxna sharcigaa yidhi, waxna qof baa yidhi. Sharcigu beytka Ilaahay iyo masaajidda iyo wax saas u yaqaanaa. Hawshaas marka horaan uga hadalnay wax marka haddeertaan dhacdooyinkan oo hadda maalmahan laga hadlayn maba jirinba, ay ruuxoodu inay amniga ka war hayaano haddii masaajid uu waddanka ku yaallo ay ilaaliyaan xaq bay ku tahay. Haddii meel qoryo lagu baroobaysanayo oo ciidamo joogaan ay waddanka ku jiraan inay ka war hayaan ayagaa laga rabaa. Alcumuum waddanka ayaga amni ka ah, annaguna sharcigii baan ka hadlaynaa, sharciguna kitaabku ku yaallaa. Hadda marka maba lasku hayo oo wararkii horan annagu ka hadalnay iyo waxyaalahan sheegayna iyo midna mabaana ka hadlayn guryahanagaan hadda iska joogno. Waxaan kaloo ku rabaa inaan kuu sheego waayahan mawluudaba lagu mashquulsanaa, waxaana ayaga hadda amar ku siina waxyaalaha dadka qoryaha baroobaystay oo magaalada soo galay in ay soo qabtaan, dhaqaalaha iyo amniga xataa lagu soo qabanayo qayb baan waxaan idinka siinaynaa. Ahlu sunna cidiyeysi laguma yaqaano, waxaani waa wax siyaasadaysan oo la rabo. Maaragtay nin baa yiri baa la yiri maxaa yeetayda iyo dibiga naasa adag maxaa kulmiyey
waan fahmaynaa arrimaha aad baan u dareensanna waxaa maaragtay isku milmay laamihii amniga iyo khawaarijtiba isku milmay markaas annaga si argoosiyaho maaragtay dadban la rabaa in maaragtay mishaarta naloo mariyo annagu waxaan haysanaa shacbiyad iyo caqiido ee dalka soomaaliya ahlu sunna wal jamaaca ayaa mas-uuliyaddeeda kor iyo hoosba iska leh weliba waxaan leenahay dadka filla soomaaliya jooga ha u tireen dadka maarata soomaaliyeed ha u tureen baan leenahay filla soomaaliya duulaamada gobollada uga socda ha ka joojiyeen baan leeyahay waxaan rabnaah oo kale dadka soomaaliyeed oo daafaha soomaaliya oo dhan jooga weliba khaasatan gobollada dhexe oo maanta dagaalamaya intii dhimata allah u naxariisto baaq baan u dirayna dagaalka ha iska joojiyeen iska daayeen dagaalka dagaal wiil baa ku dhinta dowlad u naxaysaa meeshan ma jirto xoogaagii ee taabsiga ahaa oo 2020 bishii labaad ee dhuusam reeb lagu soo maartay gacan ku riibiska ahaana waxaa dhammaaday muxuu ahaa barnaamijkoodu waa dhammaada waxa weye allah yarxam caleh wardi in loo baxshuu taagan yahay kaasi waa qubuurahu ka qayb gala marka dadku hadda ayagu ha isku duumeen hubka ha xaraysteen shabaabo u naxayn oo hantidooda iyo dhallinyartooda iyo dhacayaa jooga iyo caqiidadooda iyo diintooda ayaa ku soo socda ayagu marka hubkooda isku dhinac ha usoo jeediyeen hubkoodana waxaan leenahay iyagu isku dilin